siyaasi Cali Cabdi Cilmi oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliland oo ka tirsan xisbiga mucaaradka wadani ayaa dhaliilo xoogan u jeediyay xisbiga muxaafadka ee Kulmiye. Siyaasi Cali Cabdi Cilmi ayaa waxa hadaladiisii ka mid ahaa: waxaan ka salaamayaa shacabweynaha reer Soomaaliland ee sida muddo karka u qaatay kaararkii, iyagoo shacabigu kaararka u qaadanaya in isbedelu yimaado. Dadku asalkaba way daaleen, cadaalad darra ku dhacday, maamul xumo ku dhacday, dowlad la'aan baa ku dhacday, dadkii waxa loo kala saaray qabiil. Dadka maanta ka hadlaya le Kulmiye war Kulmiye 7 sannadood buu dalka haystay, 7 sannadood buu dalka haystay iyo weliba dheeraad ma 7 dambe aynu halaagaynu galaa. Caruur inaga dhammaato badan ay ku dhammaatay, dad inooma noolaa, dal inooma noolaa. Waxay ummaddu dhaxallahayd waa la dhaxal wareejiyey. Marka waxaan leeyahay reer Soomaaliland oo bal dib isugu noqda. Xamse Jaamac Xuseen, AWO, Star TV, Hargeysa.